السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتا وضياش نغو حرن ملو البو أدوكا جوكتاني سوو البو أدنو تاواني سام اسكو سوو نغشو ناكسن وقرح بدن كسو دبا هذا مقال عصب مقال كان مانتي ديها النوحة وكسا سيني هاي تحت المرشة يا ولا بيه سايس عصب سوقا دي يضو كدبنا حتى نهيس كالي او عصب اسنا سوو دا فهم كاسي ايا ايدي لان فلان قيمتونا بل سئبتان موقالك كودكالي فلان هاتي اجنالك كأسيب تاعي سبسكرايب سارو لايك سار فيديو باسي اسم كودا فيل nurshi ayaa dhawaanahan soo qaaday heeso badan uu ku amaanayo walaalihiisa isagoona soo bandhigay laba wiil uu asiga la dhashay heestani oo baraha bulshada aad u qabsatay sida tiktok iyo weliba baraha bulshada kale ayaa muujinaya in dayax uu u soo sameeyay walaalihiisa iyagoo garbahiisa taagan balan la daawada heestaasi wixii ka noloshaydiyo waa daawadeena fila iyadoo jirta heestaasi ayaa haddana dhowaan waxa uu soo bandhigay hees kamisuuna oo lagu magacaabo sidaada u qurux badnow oo ay la gelayaan ama ay ag fadhiyaan walaalihiisa balse uu qaadayo keligiisa heestaasi lama shaacin weli cid loogu talagalay ma walaalihiisa mise cid kale balse waxaa ka muuqata in ay weli ku dhex jiraan oo ay heestaasi ka dhex muuqdaan balse cidda loogu talagalay weli maata bal iyadana heestaasi aan isla daawano nala eega waa daawadeena fila waa heesihii ugu dambeeyey oo dayax ayaamahan soo qaada balse inta badan heesihii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa garab taagan walaalihiisa iyagoo intaba heestii ugu dambeysay ay ahayd hees uu ayaga ugu talagalay dayaxda nuushi ayaa inta badan ahaa fanaan heesahiisa ay ku saabsanaan jireen jecel isagoo inta badan dadka ka soo muuqda heesihiisa ay u badnaan jirtay xaaskiisa farxiya balse hadda walaalihiisa ayaa soo baxay lama oga in uu ayagana fanka ku soo dari doono iyo in kale balse heesahani waxaa inta badan uu ugu talagalay iyaga oo waxaa garab taagan iyaga heesahana badanaa uu hadda ugu dambeysay oo walaalnimada ay ahayd mid uu walaalihiisa ugu talagalay waad ku mahadsan tahay taawashada muuqaalkeena fadlan haddii ay janalka ku cusub tahay subscribe sar like sar videoga si aysan kuu dhaafin muuqaalada kale next video aynoo ballana bay bay media abti macaane isigana waa sheer aan ka ahay muuqaaladeeda iyo maxaa la yirahdaa viewsadeeda iyo barnaamijyadan qabanayo qayb ayay ka yihiin oo waa iga daawan doontaa ha lagu soo yaaco sawirkiisana wakaasa mujada kal ilaa ha loogu soo yaaco sidoo kale maales media maasha allah abu alabuxsamo subscribe like share comment maades media production ismini waxaan leeyahay dad ku xiran subscribe aa saaraama like share comment inta taageeraha miya maades media ajra media maades media walaal magac fiican la baxday subscribe dhaa markii dadka walaalay inay ku soo dhabaan jecelahay jaajuma meesha ku ardiinta
سويعه سويعه كرتي ها مفرن لو مفرن كل قلبي فرن قلبي فرن فقال ان انا جارسين ايده وجعله كبدا هلينا هنيغا كرب نسيغ قف كلا كرب نسيغ